قودiga qandaraasada qaranka ayay waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen qandaraas cusub oo ah badqabka gawaarida dadweynaha waxana qandaraaskan ay cusub ku tartamayay 28 shirkadood oo ka kala socda magaalooyinka gobolada dalka oo idil munaasabada dafurka xafladan oo ka qabsomay hoolka dawladda hoose ee magaalada Boorama waxana dafurka shaacinta qandaraaskan ay cusub ka soo qayb galay isla markaana goobjoog ka ahaa badi shirkadaha ku tartamayay qandaraaskan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo masuuliyiin kala duwan iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka Cabdullaahi Abukar waxana ugu horeeyay hadalka iyo bafuray gudoomiyaha gudiga qandaraasada qaranka Nuux Maxamed Xuseen isagoona faahfaahin ka bixiyay sida shirkadaha ka kala socda gobolada dalka ay ugu kala tartamayaan qandaraaska badqabka gawaarida dadweynaha saako ay tahay bishu 2023 bishii 3aad 2019ka degmada Boorama waxaan ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha waxa ku soo tartamay 28 shirkadood marood jeex 12 shirkadood baa ku tartamay saaxil 7 shirkadood togdheer 5 shirkadood soo 2 shirkadood awda 2 shirkadood sanaag 1 shirkadood dhammaan 28 ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daahfuran oo transparency ah ay gudida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto insha Allahu ta'ala dhanka uga iyaguna waxa hadalka iska kala dambeeyay gudoomiyaha gobolka awdal iyo maayirka degmada Boorama oo iyagu sanadkan marti gelinaya tartanka ay shirkadahan ay ku tartamayaan qandaraaska badqabka gawaarida runtii waxaan noo sharafay maayirku sheegay gobolkan maanta magaalada madaxdiisii Boorame in lagu qabto arrintan ku saabsan transportation-ka ama gaadiidka ee qandaraasyada birka maanta halka loogu furayo farxad bay tahay runtii maanta in magaalada Boorama caasimadda gobolka Awdal in marti la noo yahay oo la doonayo in lagu furo birkan runtii ah baahi jirtay oo quality-ga iyo system-ka ay u shaqeynayaan iyo tayadooda iyo waxaan in la ogaado gaadiidka ay muhiim tahay wasaaraduna hawsha ay ku talaabsatay ay wanaagsan tahay sidoo kalena waxaa tartankani ka dareen celiyay qaar ka mid ah shirkadaha ku tartamayay waxna ay tilmaameen waa Ibrahim Cabdillaahi kuna hadlaya codka shirkadda Modern Automotive Technology runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida arrinku u dhacay aniga farxad gaar ah tahay weliba waayo waxyaalaha wadankeena ee ka socon jiray wixii aan anigu ku riyoon jiray runtii maanta waa maalin fiican waa maalin aan u hambalyeynayo gudiga qandaraasyada wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka ee dalka runtii waa maalin wadankeena aan jeclahay tallaabo loo qaaday xagga badbaadinta ummadda iyo dhaqaalaha dalka laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawshana geliyey waa badbaadada dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay baa wax badbaadiya laakiin waa ogtiin shilalku halkay marayaan dhibaatooyinka ka dhaca waa ogtiin maalin kasta shilalka dhaca qayb weyn bay ka yihiin tayo xumada gaadiidku marka tallaabooyinka ay wasaaraddu qaadaysay qayb ka mid ah oo aan doonayna inaan kaga hortagno ama ku yareyno xadiga shilalka ee dhaca ayay arrintani tahay runtii aad iyo aad baan gudida qandaraasyada ugu mahadnaqayna sida fiican uga shaqeeyeen waxa kale oo runtii u mahadnaqaya wasiirka wasaaradda gaadiidka ugu dambeyntii waxaa munaasabada daafurka qandaraaska badqabka gawaarida dadweynaha ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka Soomaaliland Cabdullaahi Abukar anagoo tixgelinayna xeerka gudida qandaraasyada qaranka xeer 82 waxaan uga aaminay in gudida qandaraasyada qaranku ayagu xaq u leeyihiin mandatory yihiin wax kasta lagu tartamayo in ayagu sameeyaan kuna dhawaaqaan si aan eedana iskaga ilaalino runtii marka waxaan jecelahay in magistrada 28 shirkadood baad joogtaa halkan jooga oo ku tartamaya waxaan ku guuleysan doonaa waa 7 shirkadood ba ku guuleysan doona sida qorshaygu yahay macnaheedu waxa weyn 425 ayaa guuleysan doona 425na way guuldareysan doonaan marka waxaan rajaynaynaa ninka soo idin kamidi dugmadku ku guuleysan lahaa ama ku guuldareysan lahaana waa la idin siiyay pointiska lagu helayayna qof kasta uu og yahay wixii lagu kala helayayna wad haysataana waa la idin sheegay waa Imran Xuseen Aadan muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV Boorama.